inay yar oo dooxa ka hadashay oo 20 jira in muxuu aha oo calankeena lagu sawiray weliba xamar leeyahay farmaajo uu heesaysay iyadoo hargeysa u dhalatay haday farmaajo uu heesayso deyn badan oo kalena uu heesaysaa weey marka waxyaalaha qaar kood aan lagu kaftamin ba jira oo aanu ka dardaaray xukuumadda oo taasi ka mid tahay xadigaa saxaafadana aad iyo aad baan anagu xusbi ahaan uga xunnahay mowduuca maanta taagan waxa weeyaan kan saxaafadda iyo xukuumaddeenna iyo guud ahaanba aada moodo inuu ku batay xarigu xukuumadda xariga badsataana ma ahan ma sii raagto aanu saan umalaynayo raayigayga waayo waxa weeyaan had iyo goor xukuumaduhu meelaha ay sensitiveka ka yihiin ee iska ilaaliyaan waxaa ka mida jaamicadaha saxaafadda iyo waxyaalo la mida haddii ay kuwaa isku milmaan oo xarigooda iyo wuxuudu bataanna de way kasii xun tahay oo iminkadanba aada iyo aada baan waxaan uga xunnahay wariyayaasha kolba la jiijiiday ee dhinac loo waday ee shan cisho maantana loo gooyey oo muxuu ahaa rumaana saxaafaddu dowladdu waa inay soo dhaweysataa xukuumaddu weliba gaar ahaan waxaa iyaduna jirta xadhig badan oo aada moodo inaan loo miidaandayin oo inan yaroo calan lagu sawirayo iyo ummadaada haddaad adugu bar calan ku sawirto aad tiraahdo xamar bay jecel yihiin oo farmaajay u tumayaan oo u heesayaan deynta soo hadhayna way kaa tegayo adigaaba wadankii sii wada markaa waxyaalahaanu anagu xusbiya ahaan inaan dadka ku kala qaybino sensitiveka ka nahay hebelbaa xamar doonaya iyo reer hebelbaa xamar doonaya iyo degmo hebelbaa xamar doonaysa haddaad tiraa iminka burca xamar doonaysa oo u tumaysa farmaajo ood afkii xukuumaddana ku hadlaysa ama xukuumaddii tahay dee macnihii waxa weyaan hargeysa kuusoo hadhay hargeysana xamar way doonaysaa weeye marka taana waa dardaaran aniga shaqsi ahaan ka dardaaraya dowladda inay cid somalilan u dhalatay ama shaqsi ha ahaato ama ha ahaato degmo ama gobol ama intay doontaba xajmigeedu ha leekaadee inay cid ku tilmaanto xamar bay doonaysaa macnaha waxa weeyaan dadka somalilan xamar way doonayaan weeyaan markaa haddii ay yidhaahdaan burco kalaa xamar doonaysa ceerigaabo kalaa xamar doonaysa macnihii waxa weeyaan 99% aynu ku doorannay gooniisutaaga ayaa dhaawacmaya marka in badanna waan arkay tiyo ay leeyihiin hebel xamar buu doonayaa ama mandaqadaha qaarkood lagu ataago la yidhaahdo xamar bay doonayaan taana waan ka dardaarayaa waa eri aada iyo aada u fool xun oo aan qurux badnayn waxaan aada iyo aada uga xumahay oon kusoo gabagabeynaya hadalka dowladda xukuumaddana dowladda maha xukuumaddana nasiixo wanaagsan anigoo dee xukuumaddaydii ay tahay oo xukuumaddeennii tahay oo aan aada uga naxayo in ay xariga badan yaraysato gaar ahaan saxaafadda jaamicadaha iyo wixii lamidaba ay yaraysato iyo dhallinyarta saddexdaaba hadday yaraysan weydo horta iyada farta bartanka ka qaniini doonta saanan u malaynayo waayo anigu iminka dee qof dembi galay oo la xidhay waa la xidhi karaa waa laga jari karaa qofku hadduu dembi galo waa loogu talagalay xukuumadduna qofkay xidhayso shicibkay ilayn hormood u tahay oo ay awooddiisii haysataae waa inuu ku raacsan yahay oo uu macno ku fadhiya xadhigaasi hadduuse maalaayacan noqdo inan yaroo dooxa ka hadashay oo 20 jira muxuu ahaa calankiina lagu sawiray weliba xamar leeyahay farmaajo uu heesaysay iyadoo hargeysa u dhalatay hadday farmaajo u heesayso deyn badan oo kalena way heesaysaa weeye marka waxyaalaha qaarkood aan lagu kaftamin baa jira oo aanu ka dardaaraya xukuumadda oo taasi ka mid tahay xadhigaa saxaafadana aada iyo aada baanu anagu xusbi ahaan uga xunnahay dowladdana xukuumaddana waxaanu ku dardaaraynaa inay saxaafadda sii dayso rono right waayo waxa weeyaan wixii kala dibaddaa lagu xalilan karaayo waa wax anigu waan ugu danaynayo oon ugu naseexaynayo xukuumadda lafteeda oo aniga dee sheegay ee yidhi ardayaha iyo ardayda jaamacadaha iyo saxaafadda iyo dhallinyarada xukuumaddu hadday faraha la gasho oo ay isfahmi waayaan ilaa waa nagu keenin.